وفتيجي وجامين يا جاسمه جود وشارد هرمرنت بيها سمال لان بروفيسور احمد عبد اسماعيل كويلين يين جاسمه واحد كد زو وشارد سومالنتي لبعض سودان شقه كوجوغي غوبل كزل العاصمه دي سيلا يا مانتا رسميه او دغه دغه دسما يلا دونتو وكالده بيها دغمد سيلا امامن دونتو وشارد بيها سمال لان تاسيو مركي هوري مملكه بيها سيلا غعانته كو هيسي دولته هوسه دغمد سي سيلا ان مانتا هلكن انجوغنو وحنو او دغه دغينا oon u wareejineyna oo seenayna si ay uga dhiso xafiisadii wakaaladda biyuhu uga dhiso xafiisyo loo dhiga qalabka ay u baahan yihiin biyuhu shaqaaluhu ugu shaqeeyaan loo qalabeeyo loo muhay waxa la wixii baahiyaad oo dhan loogu dhigo waxaan u dhagax dhigaynaa oo aha in maanta biyuhu seelacna wax lagu sii kordhiyo intii ahaayeen wax lagu sii daro intaangi lagu sii daro in wixii kale ee loo qaban karana loo qabto marka dawaa sharaf weyn iyo qiimo badan bay ugu fadhidaa degmadan iyo gobolkanba in biyaha nimanka mashruucii afraad dhagax dhigayna ay wax sa qaadanay dawladda hoose ee degmada Seeca waxa maamulaysa gacanta ku soo haysay oo sagudumiyu sheegay horumar weyn ay ka sameeyay dhinaca biyaha laakiin se maanta laga bilaabo waxa weeye in biyihii magaalada Seeca iyo biyihii magaalada lagu haayeen lagu yacdo iyo biyaha dheer ka dhigo degmada Xarrad saddexda waxaan ka dhigay doonaa saddex wakaaladood oo wasaaradda hoostaga oo wasaaraddu ay maamusho oo horumarkeeda iyo dardargelinteedaba ay markaa wax weyn sidii ay walba in degmooyin kale ay markaa raaciso een waxaan aad iyo aad aanu mahadnaqay gudoomiyaha degmada iyo tiimkiisa hawsha ay halkaas soo gaarsii sida cabasho laga maahin warruntood biyaas ay sheegeen bay ahayd horumarka ay gaarnay iyaga ay soo gaarsii laga anagu halkaas ka sii qaadayna intii aan kari karnaba biyuhu wax lagu qiyaasi karo ma waa nolosha dadka weyn seelac waxaan garanayaa abdila aan xabad biyo aan jirin oo maanta ilaahay idinkii maadagtay maanta waa taaqalada ku meereena tuushaskii ku meereena ilaahay waa mad Allah inoo siiyadi sidoo kale agaasima guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland professor Ahmed Cabdi Ismaaciil barasaabka gobolka Saleel Mowlid Maxamed Nuur duqad degmada Seelac Saacad Daahir Cige ay dhagax dhigeen saddex mashruuc oo ah taangi biyo isugu jira biyo ballaarin iyo biyo gelin taas oo laga fulinayo degmada Seelac magaalada Looyacdo iyo deegaanka Indhabiraale isla markaasina ka qayb qaadan doona horumarinta biyaha ee deegaanadaasi joognay waxa weeye ee dhagax dhigayna oo doonayna inaad noo dhagax dhigto madana agaasime taangi labaad oo loo dhisayo magaalada Seelac taangigaas oo noqon doona mid 250 foost qaada alxamdulillaah rabbil caalamiin way u baahanayd magaaladu horumarka biyaha ee haday dawladda hoose biyaha gacanta ku wadeeyso ay soo dhiraan dhirinaysa umbay tan si xoojinaysa waxa ilaahay mahadiyo hoggaaminta wasaaradda horumarinta biyaha inay ku timid mashruucan een tan asa sheegtan waxa ku timid waxa ay markaa laga eegana waxa weeyaan hoggaanka iyo siyaasadda ee wasaaraddayda Maxamed Muuse Diiri iyo tiimkayaga iyo sidoo kale waxa siyaasadda qaranka ee madaxweyne Muuse oo madaxdu uga yahay ee ay biyaha ku laga dhigo wali gaar ahaan dhulka xeebaha dhulka biyala in xog badan dela saar waa siyaasad qaran waa siyaasad madaxweyne anoo taas aan markaa kana mufasiriin iyo si magaran saay wadayaal arda horumarinta biyaha codsigeedii iyo codsigii heer gobol iyo heer degmaba ay aqbashay ayna ka fulinayso loo yacdo mashruuc biyo gelin iyo taangi ah aad iyo aad ugu mahadcelinaa runtii wasaaradda horumarinta biyuhu waxay loo yacday waxay ka qabatay waa mashruucan maanta aan joognayo waa mashruuc shanad wey labada cishee joogtad adiyas bagaysan way xididadiiba labada cishee joogtaan kormeerkiin aad ku jirtaan mashruuci shanad aanu dhagax dhigayna wey runtii aniga farxad gooniye bay tahay labada sano gobolkan joogay hawshiisa xagga biyaha way socotaa waxa ilaahay de wata wey waan qof bilaadanay gacmihiisa aanu maanta ku faali karin marka ilaahay ma hadis kale aad adoo kul hagaasi waxaan ka codsanaynaa inaad nala dhagax dhigto waa mashruuci shanaa afar ee shanaad waxa ay wadnaana waa baahidii ugu muhiimsanayd biyi mar walba anagu waxa in taageero buuxda la garab joogay haday tahay ka maamulka degmada iyo ka gobol ahaanba een sidii umada reer loo yacdu biyaha u heli lahayeen oo ay maxan quraada markii ay noo soo marisay maxan quraada wasaaraddu aanu u sheegnay ay wasaaraddu maxan quraada aad arkaan noqola maxan quraada qabatay goobtana waxa laga dhisayaa maxan quraada een taangigaasi goobtaasoo maxan quraada gabadha ay maxan quraada khatar Ismaaciil ay bixisay aadni aad ugu mahadnaqna laakiin deegaanka maanta joogna ee milcilaale ee kuleelka leh imajin maanta ma jiro alxamdulillaah maxaan rabnaa oo horumar baan rabnaa taangi waa jira kulabad baan doonayna degmada maanta way sii weynaanaysaa taas markaa keentaa anagu horumarka aan ku darno in maamulka madax bannaanayno oo ka dhigna waxa weeyaan maamul waxa weeyaan wakaaladeed
ولو يعد مركها أي اسمام مشو بيهدا أي حساب ثمان يجوا أي وطن أي هرم مريان ده بتنا وحوي يا نكونا كرتشوج يس سياسة ده يوم كان ساي ملقين تانو إنت سرحانو كوفتنا شوقنا ما أنت وحوي وا إنت برالة وحنو كده إحنا جينا ومشروع اللي حد أيه أنت من لبلا عشوا ونلاس هذا قسمها جودة وسارد هرم مرت بيو أو ده أحدكو وحلا قد السيا ومشروع استشوي وحلا قد السيا وسولر سيستم يدير يدرر كحول كعبين قسم وابتجوه جامين إياه قسمه جودة وسارد هرم مرت بيها سمع اللام بروفيسور أحمد عبد إسماعيل يكون هلينيين قسمه واحدة خد سو سارد داسي أي لبدي أشياء يكسر ناين مجال دسي لا يحرون تقبل كسلل أي واحد أوصل تجا شيء ندق حديقان لح مشروع على جوهر مرينا يبيها تيجانه سمع دا قبل كسي سلل محمد حسن اسمع شد بروركة تلفيش كسان تجمد السيلة إحرونت قبل كزلل.